waxaan idin sheegayaa in dadku ay aad qaraabo u yihiin, ay walaal yihiin. Waxaan idin sheegayaa ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir iyo ninka xukumaa baarlamaanka Jabuuti iyo xisbiga RD saaxiibka ninka xukuma, saddexdaba waa canfar weeyaan. Saddexdaaba waxa ay la qabiil yihiin qabiilka warsangelida la dhahdo ee Soomaaliya degan, amba Soomaaliland meelaha dhexdeeda, gobolada dhexda degan. Warsangelidu waxa weeyaan iyo qabiilkan waa walaal, wayna isheleen, wayna sheekaysteen, dadku wayna garsan, dadki wada isleh. Waa warsangelidaas iyo reerkani Soomaali weyn waa daarood, kuwana waayo waa canfar, waa walaal weyaan, waa reer qoraatay, asalka waa reer qoraatay. Dadku waa dad maarata saa u walaala. Marka inaan waxaasoo dhan ogaano waa muhiim jiddan. Waa isku soo noqon doonaa, waan salaamayaa, waan ducaynayaa. Waxaan u ducaynaynaa dadkii dhintay ee tacsi baan u diranaa shuhadadii, hadday ku dhinteen dagaalka ka socda gobollada galbeedka, oo walaalaha canfarta iyo soomaalida walaal ah, oo Ilaahay dartii walaal u ah, dhulka walaal ku ah, gardaradaas maaragtay dad fara badan soo gaadhay. Waxaan leeyahay Ilaahay shuhadadaas jannada ha geeyo, dembiga ha dhaafo labada dhambaba, Ilaahayna ha walaaleeyo, laabtoodana ha isku mariyo wax wanaagsan, dib dambana ha isku arkaan in wax ay kala maarmi karin. Walaalaha ku dhintay dagaaladan sokeeya iyo rasaastan foosha xun leh iyo dagaaladan ka dhacday sida xun u dhacday ee magaalada Jabuuti ka dhacday, iyadana waxaan leenahay dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha geeyo, dembiga ha dhaafo, wixii dhaawacmana Ilaahay maarata ay noo daweeyo. Dhammaantood aan ducaynaynaa dadkii dooniba ha ka dhintaan, waa dadkiinii oo inaga dhintay weeyaan, waana shuhadaa weeyaan dhammaantood. Waana cambaaraynaynaa tallaabada